السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والباح أما الباحد مصوحك راه مضنة أما مروه كسوه رهوربد هايقة توبرك إنجنير هذا مستقبل كبر علمك كمبيوتر قوب كستا يا غور كستا أضو بوقنا يا طب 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 هوربد دوت كوم وبعد راك هوربد هوربد ومضل إي وحبرشو أو لغبرت علمك أي تيغا تخصصي ريسا كلاد دوان أو لغبرت قاب وحبرشو إلكترونيكا e-learning وما أدراك e-learning وعشرة ديو دوبان وموقالة بوغاكتيو ديجيتال لغوغو شبا ميل لايبراري اي ادوغو عاد اكاون كلاهدا هاي هل كانا اي كوغو كيتينيهين كورسوينكي ايو كتابة دي لسعودة هادان كافكا كوكاسيو e-learning واحي تانا انكو فامسيو تاسو كوحران ادوغو وقتيغا اد جليسو شقادة هادا حيليغاد كسو بحضو حيليغاد او هيدو وقتي هبينكي سوبحدي دوركي حيلي والبا اذي كاسوغيسا وحبرشو waxbarashada e-learning ka waa ka duwan tahay waxbarashada online ka ah ee classroom ka ama loo diyaariyay sida zoom ko kale class ka waxa soo fadhiisanaya macallin waqtiba uu ku galinaya sida wuxuu ku leeyahay 2 saacadood aan haysta ama 45 daqiiqo ama 1 saac oo soo fadhiisa khadka cashiro u bixinaya macallinkii su'aalaha weydiina waqtigiisa markuu dhamaado halkii saac 45 daqiiqo iska baxay waxbarashadaasi oo waxbarasho traditional balse digital ah waxay la mid tahay midii class ka loo xadirayay balse midan e-learning kaahi waa macallin aan daaleyn muuqaal oo kuu soo diyaariyo lecture ah qoraal oo la socdo wax walba ee aad u baahantaana lagu bayaamiyay ayna kugu jiraan account-kaaga marka e-learning haddaad fahamsanayn liba ee uu mugdi kaaga jiray waxa e-learning tahay fadlan ogow waxbarashada la yiraahdo e-waxbarasho ama e-learning waa dunidu maanta meesha u socotay self-education ama iska wax isku bar waa meesha dunidu u socoto kusoo dhawaaw haddii aad nagu cusub tahay hoyga toobarka injineerada mustaqbalka koorsadan magaceeda waxa la yiraahdaa digital literacy waa koorso loogu talagalay la dagaalanka jahliga tiknoolajiyada dad badan ayaa kombiyuutarka iska isticmaala balse wuxuu u yahay madmadoobow Allah ku yaqaan aan rabnaa inaan ka saarno kombiyuutarka oo noqdo mid aad ogtahay waxa uu galo iyo waxa uu gooyo iyo gudihiisa waxa ku jira libaax ama libaaxad haddii marka diyaar tahay maanta ana diyaar waa ahe aan isla fiirina cashirkan waxa ku baranayna wama adraka hard drive ama hard disk ama ssd solid state drive walibaax ama libaaxad soo dhawaaw cashirkan waxa ku baranayna fahamka hard drive iska ama hard disk drive hdd waxa laga soo gaabiyo hard drive ku waxa ay kaydisaa kombiyuutarka xogta ku jirtay ah software-rada iyo data-da lagu kaydado kombiyuutarku markuu xataa damsan yahay data-da way kaydidaa taa waxa ka duwan memory-ga inta kombiyuutarku daaran yahay ayay data-da haysaa hard drive-ku kombiyuutarka hadaarnaado ama hadamsanaado wixii lagu kaydiyo safely way haysaa marka hard drive-ka wax walba ku jiraahi waa ay ku jirayaan xataa dabku haduu ka damsan yahay uma baahanaysid mar walba kombiyuutarka aad soo daarto in daytadii aad dib ugu celiso ku jirtay hard drive-ka marka hard drive-ku waa runtii waa qalabka xusuusta dheer u ah kombiyuutarka xusuusta dhow waa memory-ga RAM xusuusta dheer waa hard disk drive-ka ama HDD loo soo gaabiyo hard drive-ka baaxaddeeda waxaa lagu cabiraa gigabyte sida memory-go kale cashirkii ka horeeyay cashirkan oo ahaa fahamka memory-ga ayaan waxaan ku soo baranay sida loo cabiro baaxadda memory-ga baaxadda hard drive-kuna waa la mid ayaduna gigabyte ayaa lagu cabiraa hard drive-ba hard drive-kay ka baaxad weyn tahay waa ka kaydin ogtahay sida memory-ba memory-kay ka baaxad weyn tahay waa ka xawaare badan tahay waa igratan filaya marka baaxadda hard drive-ka sida memory-ga ayaa lagu cabiraa gigabyte waxaad maqlaysaa 500 gigabyte waxaad maqlaysaa 1 terabyte waxaad maqlaysaa 2 terabyte waxaad maqlaysaa 4 terabyte waxaad maqlaysaa 8 terabyte iyo wixii ka badan 12 terabyte ayaa jirta 14 terabyte iyo wixii ka badan baa jira petabyte exabyte zettabyte iyo yettabyte-na waxaan ku soo baranay haddii aad rabto inaad ku raabto cashirkii ka horeeyay kan booqo ee ahay fahamka memory-ga asaga ayaan ku falanqeynay hard drive-yada marka waxaa lagu shubaa badanaa waa operating system-ka meesha kombiyuutarka operating system-kiisa lagu kaydiyo waa hard drive-ka operating system-kaasu ha noqdo Mac OS ama ha noqdo Windows ha noqdo marka waxaa isweydii kartaa laba nuuc ay u qaybsantaa marka waxaan rabaa inaad kaydkaaga cilmiga ku darsato laba nuuc baa jirta hard drive-ka mid la yiraahdo hard disk drive ee loo soo gaabiyo HDD iyo mid la yiraahdo solid state drive
SSD solid state drive hard disk drive aya HDD waxa ku jira saxan wareegaya oo arab wax akhrinaya deytada leh oo cylinders wareegaya leh oo arabkaas ay ku kaydinayso deytada waa mechanical hard drive SSD gu waxay uga duwan tahay waa jibab ku xiran sida memory oo kale saan ugu xiran ay ku kaydinayso deytada sida Windows ka operating system ka iyo xogta qofku leeyahay iyo software-ada oo dhan lagu kaydinayo SSD ga ayaa xawaare badan computer-ka SSD ga wata iyo computer-ka HDD ga wata waxa qaalisan SSD ga midka wata maxaa yeelay SSD gu waxay ku timaadaa xawaare aad iyo aad u sareeya baaxadahooduna waxay badanaa ku yimaadaan waxaad maqlaysaa 128 GB laakiin ah SSD ayaa waxa laga yaabaa inay la qiimo tahay 1 terabyte oo ah HDD 1 TB marka 128 waxa ku xiga 256 waa double moogtahay 256 waxa ku xiga 512 waa double 512 waxa ku xiga 1024 ayaa ku xigta waka marka waa 128 haye 256 512 marka kadib markay noqoto 1024 ayaa wax isku bedeshaa 1 TB ah SSD 1 TB SSD runtii aad ay qaali u tahay oo kombiyuutarka wata 1 TB SSD waxa laga yaabaa inuu $100 iyo ka sare ka kacayaba marka kombiyuutarka SSD ga wata ayaa tayo fiican haddaad awoodo lacagtiisa ama qarashkiisa shirkadaha ugu badan ee sameeya hard drive-yada waxa ugu caansan waa Maxtor, IBM, Toshiba, Fujitsu, Hitachi, Seagate, Quantum, Omega, Western Digital. Chantusyadan ama astaamahan calaamadaha markaad hard drive aragto ay ku yaalaan waa 9 shirkadood ee ugu caansan uguna badan oo aad loo iibsado. Inkastoo hadda ay suuqa aad ugu loolamayaan Seagate iyo WD ee ah Western Digital, labadan shirkadood ayaa aad iyo aad hadda loo iibsadaa. Waa jiraan shirkado kale balse aad caan uguma aha geyiga suuqa kala iibsiga hard drive-yada ama hard drive-yada warshadaha soo saara uguma caansana 9 u caansane. Marka waxaan rabaa libaax ama libaaxad ituso itaabsiyaad uga baratay digital literacy, waxaan rabaa inaan kombiyuutar inta ku geeyo aan ku tuso sida loo ogaado hard drive-kaaga nuucay tahay horta. Ma hard drive caadiyaha ma SSD-ya yaa sameeyey xawaareheedu waa intee meeqa saac internet baaxadeeduna waa intee diyaar ma tahay marka libaax ituso itaabsi haye aan ku geeyo marka waxaan rabaa inaan ku tuso sida loola soo dago utility ku tusayso lamid ah CPU-z haddaad la socoto koorsadan si xariir ah waxaad booqataa sheekh google google.com uma adraaka sheekh google sheekh google waxaad ku qortaa crystal disk info mujeeda crystal disk info hadaad ku qorto sheekh google mujeeda crystalmark.info hadaad booqato shirkadan waxay sameeyaan software la yiraahdo crystal disk info ee ku tusaysa xog walba ku saabsan waa utility aad iyo aad u macaan ee ku tusaysa xog badan ee ku saabsan hard drive-kaaga marka aad booqato website-kan ee ah crystal disk info hoos aad u soconaysaa waxaad tagaysaa about crystal disk info HDD hard disk drive iyo SDD utility software waaye taasoo la shaqeysa USB-yada Intel, AMD, RAID iyo Non-Volatile Memory Express loo yaqaanaa waa SSD-ga qayb ka mid ah aad iyo aad u fiican NVMe-das marka waxaan la soo degi karnaa edishino badan marka waxaan la soo degaynaa standard edition-ka ah ee halkaan nooga muuqda marka waxaan leenaa download waka hoos ba aadaysaa waxa lagu yiri marka standard edition-ka ayaan la soo degaynaa oo ah inaan la soo degno ayadoo ah installer-ka loogu talagalay Windows XP iyo Windows Vista iyo Windows 7 waa asaatiirul awwaliin ma maqashay waa Windows-yo waa hore laga tagay oo waqtigoodii dhacay waaye okay marka kiligan ku siineynaa Windows 10 way la shaqeynayaan ayakan kili ku siineynaa double click okay marka uu ku soo degayaa download-a kugu dhacaya uu ku soo degayaa marka asaas ugu dhufato ayaa halkan waxa lagu yiri download of crystal for windows executable file asagoo ah mar dhaw ku bilaabanaya download-kiisu hadoosa ku dhiba ku bilaabana halkan double click ku sii waka double click ku siinay hadoo noo bilaabanaya marka download-ka waan sugeynaa wax yar waka download-ku bilaabdaa halkan oo soo gala waka download-ku waa bilaabdaa marka laba xabba isla soo degtay
waxaan sameynayaa cancel inaan dhaho mid ka mid a kan baa soo degaya waa failure of 4 megabyte marka waa kansalayaa horaan baa usoo dejiyey wuxuu ku degay downloadskayga ayuu ku degay marka dhabal kiligan ku siinayaa crystal disk info saan kombyuutarka ugu shubo okay waxaa la yidhi publisherka waa open source developer uu sameeyey qof la yidhaahdo niriyoki miyazaki oo ah qof jabaniisa runtii saan ka dareemayo jaantusyada ay wadatay okay waxaan leeyahay agree next next dheh shorticad deskitopka ii saar haa install dhe marka deskitopkay kuu saaraysaa shorticad oo sidaanoo kale ah okay marka lanch haddaan rabto adigu daaro balse anigu of ayaan leeyahay maxaa yeelay waxaan rabaa inaan idin tuso ayada oo awood badan okay marka markaan soo furay sidaan ayay u soo kacday u fiirso haddaan taabto midka koowaad ee ah calaamadaas bluuga mujeedaa linekaas bluuga linekaas bluuga wuxuu u saarma halkaas waxay tahay waa midda selectedka ah oon taabtay waxaa la yidhi caafimaadkeedu waa 95% xaraaradeeda waa 33 haddii xaraarada hard drivekaagu ay konton tagto wixii ka badan kombyuutarkaaga demi fadlan qaboojiyayaasha iyo marooxadaha buska dhanka bixi qaboojiye u daara meel mukoyf la dhig ugu badnaan adiga 35-40 inuu ka bata lama raba xaraaradiisa okay wax badana halkaan ka ogaane shirkadda samayse waa intel nuuceedu waa ss d solid state drive ama solid state disk baaxaddeedu waa 5 gigabyte maxaan ku soo iray haddaad xasuusato libaax ama libaaxad waxaan ku soo iray ss d-gu waa 128/256 iyo 5 iyo waxay u qaybsantaa 1024 TB noqe markaa soo maahan maxaa yeele 1024 gigabyte 1 TB udhigmataa 5 GB 256 GB oo gigabyte laga soo gaabshay 128 GB marka hard drive-ka ss d-ga ee ku jirta kombyuutarkayga waa 5 oo ku jira weliba operating systemkii windows 10-ka aan isticmaalayey ee drive c-ga oo ku soo kacayay iyo softwareadii aan u baahnaa si hoyga tobabarka injineerada mustaqbalka koorsooyinka aan kugu soo diyaarino marka waa kombyuutar aad iyo aad u awood badan runtii ss d-ga xawaarihiisa waatana drive c-ga ku jirtaa haddaad u fiirsato waxaa lagu tusayaa capacity-ga intay akhrisay intay qortay iyo inta baaxaddeedu ay tahay inta saacadood hee ay daarneed 557 saacadood ayay hard drivekanu daarneed tan iyo goortii la sameeyey 557 saacadood ayaan isticmaalay ay daarneed okay haddaan tago drive dhiigayga fiiri marka waxaa la yidhi waa st waxaa laga soo gaabiyey seagate shirkadda la yidhaah seagate ayaa samaysay waxay ku socotaa 8 TB u fiirso waa 8001 macnaheedu maxaa waaye waa 8 TB hard drive ah see ku ogaanee marka inay 8 TB ay tahay haddii aan tago dareef dhiigayga fiiri dareef dhiiga hurbad fiiri hurbad muqdisho ku qoran dareef dhiiga kombyuutarkan 7.2 TB mujeeda TB aa u dambaysa haddaan haggaan xero dareef dhiiga oo kan ah waa 8 TB 7.2 oo ku yidhi balse waa 8 TB dareef e haddaan tago waxaa waaye hitaishi ma xasuusataa shirkadii aan kuu soo sheegay seagate hitashi maxata western digital toshiba i b m waa manufacturaga sameeya xataa serial numberkeeda lagu tusaa iyo femwareka ku jirta farshankay tahay iyo xawaaraha ay ku socota xataa resolutionkaasu midba middow ka badan yahay waa ka tayo fiican tahay tan oo kale hadda fiiri resolution per minutekeeda waa 72,000 tan revolution per minutekeeda waa 54,000 tan revolution per minutekeeduna waxay lamid tahay labadan 8 TB f iyo d waxay ii yihiin 2 8 TB oo seagate ay samaysay anigaa weliba geliyey haddaad u fiirsato revolution per minute-ka fiiri ss d-ga haddaad tagto revolution per minute-keeda laguma tusaayo maxaa yeele ss d-gu xawaaro badan ay wadataa balse h d-ga wax waxaa jira la dhaho rpm waxaa la dhahaa jira oo laga wado resolution per minute ee ah xawaaraha lagu doorto hard drive-ku markay tahay mechanical h d d-ga ka akhri korkeeda waxaa ku qoran resolution per minute ah ku qoran 54,000 waaye tan ah seagate-ka hataashiga 4 TB-ka ah waxa waaye waa 72,000 ayadaa fiican midda kale seagate-ka ah 54,000
marka 72,000 kan ayaa ka xawaara badan 72,000 ka kuwa ka xawaara badan jiro ah ilaa iyo aanu maleeyna inay tahay 96,000 miya balse don't quote me on that but so feasible okay mid walba midday ka xawaara badan tahay way ka fiican tahay runtii okay marka sidee lagu dareemaa inay xawaareedu saas tahay mujeeda 7240 72,000 kaas ah okay 8 terabyte iyo 4 terabyte iyo 8 terabyte isku darbal 20 terabyte 20 terabyte 512 iyo 2 SSD ah iyo 8 iyo 4 isku dar waa meeqo waa 12 waxaad ku dartaa 8 20 terabyte ama 20.5 terabyte ayaa ku xiran kombiyuutarkan hurbad hoyga tobarka injineerada mustaqbalka studiogiisa yaala marka hala yaabinina kombiyuutarkaaga waxa laga yaabaa inuu kuu soo saaro hal diski oo sidaan oo kale ah magaceeda oo kuu sheego xawaarahedana oo kuu sheego intay darnet iyo waxa laga yaabaa xataa inuu kuu sheego resolution per minute-keeda marka firmware-ka iima sheegayo serial number-keedu ii sheegayaa balse marka SSD-ga aan ku dhufto firi firmware-keedu ii sheega marka ku dhufto midaan ahaa taashiga firmware-keedu ii sheega balse Seagate-ka ah tan F iyo D-ga D-ga iyo F-ka wuxuu ii sheegaa serial number-kooda balse firmware-koodu iima sheegayo wuxuu leeyahay 01 okay marka hadii aad la soo degto Crystal Disk Info wax badan aad runtii ku ogaan kartaa oo hadii aad hadertaan oo kale u fiirso hadda waxaan joogaa drive D waxa la yiri waa good drive E asagana waxa la yiri waa good drive F asagana waa good drive C asagana waxa la yiri waa good balse 95% iyo u fiican yahay kuwan fiiri 100% fiican yihiin kan 99% maxay leeyahay windows kiya ku jira temporary files ku jira error badan ayaa ku jira u baahan in la xaliyo marka hard disk drive kaaga hadaa rabto inaad ogaato wax ku saabsan fadlan waxaad isticmaashaa Crystal Disk Info aad buu ku anfacayaaye marka hadii aad tiraado refresh oo kale hadda waxa uu ku tusayaa halkaan oo kale hadii aad tagto haddoo kale serial number-ka qari hide serial number-ada anoo qarinaya hadda serial number-kaas qofa inta qaato wuxuu dhigi karaa anaa iska leh hard drive kaan marka serial number-ka waa qari kartaa waxaad qari kartaa waxyaabo tiro badan oo kale theme haddaad tagto hadda theme-ka default-ka saas waaye dark-ka ka dhigi kartaa oo sidaan ah theme haddaad tagto waxaad ka dhigi kartaa random oo sidoo rabaa noqdo hagaan inta tagta waxaa ka dhigi kartaa mid ah flat square oo sidaan oo kale ah iska basic ah haddaad tagta theme kale waxaa dhigi kartaa simplicity oo sidaan buu ka dhigaya marka calaamadu markay tahay cagaar green waxa waaye caafimaadku waa fiican yahay waaye caafimaadku waa fiican yahay waaye marka theme kaad rabto dooro si fiican waxaa la rabaa inaad utility-gaan inta soo tijaabido aad soo aragto waxaan rajaynayaa inaad cashirkan wax badan aad ka faa'iiday fadlan haddaad ka heshay qaabka loo tijaabiyo hard drive-kaaga smash the like silibax aniga adiga waxaan isku arki doonaa cashirka xiga iyo la dagaalanka jahliga tiknolojiyadda fadlan falanqee cashirkan ka faallo haddaad wax ka faa'iiday falanqee adoona faaninaya ama na faduulinaya labadaba waa soo dhaweynaahe ama dhacad haddaan kaaga dhigo dhukurnaantayda haddaad ku mashquulsay dhaladaydana waxaad tidhaahdaa dhambaal hoos dhig adoona dhaliilaya ama na dhiirogelinaya labadaba waa soo dhaweynaahe smash the like silibax aad baan kugu mahadcelinayaa algorithm-ka hoyga tobabarka injineerada mustaqbalka saad u caawiso youtube algorithm-ka naga caawi ee suulka saan loogu taag aad baan kaaga mahadcelinaynaa mahadsanid.